بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها دولة فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو مدحوينها كوفر قلبيد مدن عبد العزيز حسن محمد لفتا قرين مدحوينها هرشل الله مدن محمد عبد الوارئ قدوميها قول كبرادر مولانا عمر محمود محمد عمر فرش مدح وين كحيين كقلمدو قدوميها بارمان كقلمدو حل دبان نضا لبدا قولي بارمان كفدرال كصوماليا قولي ياشا وزيرها دولدا حبناها كأدولد فدرال كصوماليا بارمان نضا دولدا حبناها كأدولد فدرال كأ قديجا فرسمدا كباران بيدا قابب دورشو قدوميوها زي قديجا با دمان مرت شرفتا قيبوها دك الدوان كسو قيب دل مناسبات دان قالجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب ومالين لو ذا سوي مدى صوالية سوي سي ومالين وين ولو ذا تامي وين شرف بين نوتا هاي إن أي مانتي مالين تاني سوق عرفي يقول إيه فديسة ملاحظة قرمك وملاحظينها الدولة فعل كصوالي أور رأيه شرف بيوتا هاي مدى صوماليات شرف بيوتا هاي دادك غير قلبي ولا ريال ولا ريال يبروين وحاد وقتهين إنا يا هيد مظل يبلان شن يتوان كبش عجز هلك اللي سوي ما له إيه الله غطى شن يو حنان دورشة يقاب دورشة أضلك دورشة خجلو ولا يمين ولا قصو قب قري ولا على نجم مغناطيس يا تشيلي runtii waa la hadalnay waa doonay dadaal kastana waa ku bixinay geed deer iyo geed gaabana waa u fuulnay waalaheen inay halkii ka soo xaadiraan sidii ballantuba ahayd ma noqon taasi ma noqon sidaas waxaad ogtihiin maanta inay tahay maalintii toddobaad ee halka uu ka socdo shirkan oo runtii la dhigi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa sidaan horeba u sheegnay waxaana soo baxay oo la gaaray hannaan doorasho oo dalku doorasho ku galo oo runtii dhinac walba laga eegay oo aan dhinacna u xaglinayn oo ummadda soomaaliyeed inay doorasho ku gasho waqtigeedii ku dhacda u qalma waxaa laga fogaaday qaabab dhaliil laga qabi jiray waxaa laga yimid oo laga soo degay qaab layslahaa lama gaari karo waxaa la keenay oo laysugu yimid meesha iyo qaabka aada aragteen oo runtii aan dhihi karno waxaa guddigii kabaarandegiduna ay aada iyo aada ugu falanqeeyeen madaxdii qarankuna falanqeysay meeshii soomaali maanta waqtigeeda doorasho ku dhacday ay ku gali lahayd ayaa la soo dhigay
odayaal waxaan rabaa inaan ka cadeeyo waxaan sugeynaa oo aan ka maarmin oo taladooda iyo soo dhaweynayna arrintooda walaa naga maqan. Dalku doorasho u socday, doorashaa loo rabay waqtigeeda ku dhacda. Aragtidiina ka dhiiban kartaan doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka goosh ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaaliya lagu taageeri karo ayaa la soo dhigay, lasla gaaray. Waxaan soo dhaweynaa talada walaalaha, waxaan soo dhaweynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhaweynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo hayna. Shirka isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii ummadda soo uga fadhiisay waa ka soo baxday oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hannaan doorasho oo sharfan oo aan lahayn dhinac iyo meel dhaliil laga geliyo sida aanu aragno cidii haysana la soo dhaweynaynaa. Madamayaal iyo marweyn, waxaa jiray shaki la gelin jiray ama wadda Soomaaliyeed loo sheegi jiray doorashada iyo waqtigeeda iyo sida loo rabo. Halkaas maanta waxay tahay or xanay ku har. Waxaan aad u bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer galbeedba ku bogaadinayaa dacaayadihii la isku dayay in lagu maran habaabiyo shirkan ama lagu shaki geliyo wadda Soomaaliyeed sidii oo abaabullaa oo aan dhihi karno waxaa waday kooxo ujeeddo xun ah oo mar kasta ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah sida lagu adkaystay. Waxaa dhaqan dadka qaarkii u noqotay wax walba wanaagsan inay ceeb u yeelaan ama ay isyiraadaan waxaada qaban karin qofkii qaban kara ka daba wax u ceeb u yeel. Taasna ummadda Soomaaliyeed iyo reer galbeedba way ogaadeen, namana shaki gelin karaan, namana duwi karaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa laga guulaystay, waana ka guulaysanaynaa cid kastoo isku dayda inay ummadda Soomaaliyeed danaheeda iyo maslaxadeeda iyo sharafkeeda dhaawacdo. Hadday shaqsi tahay ay maaragtay ku talagaleen iyo hadday tahay si guud inay danaha ummadda u dhibaan, waxaana leenahay walaalayaal, waa idiin nasteexaynaynaa wadada saxda ah iyo sida wanaagsan u fakara mar walba. Qofba qofku ka xumaan badan yahay Soomaali, u baahna waxay u baahan tahay qofba qofku ka wanaag badan yahay. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba siday shirkan u garab taagnaayeen talo iyo taageero dhinac walba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya beesha caalamka sida ay uga duubnan yihiin una duubnaayeen gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee maantay go-aankoodii halkan ka dhacay, siday u doonayeen inay Soomaalidu hore u socoto, doorasho xor iyo xalaala gasho, goolna ku gaarto. Waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta Soomaaliyeed hadduu yahay mas-uuliyiinta aan sida gaarka u tilmaamay, hadduu yahay mas-uul kasta Soomaaliyeed, waxaan soo dhaweynaynaa taladiisa, tilmaantiisa, ku fadhiisa wanaagga, ka turjumaysa maslaxada Soomaaliyeed aan lagu dhisayn xumaan iyo marin habaabin iyo in dib loo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan soo dhaweynaynaa.
waxaan leenahay hannaan doorasho dalku aaday, dalku doorashuu galay. Doorashadaas wixii taladeeda iyo waageeda ha lagu daro, qof walba waagiisa ha ku daro, ha ku soo biiriyo wixii aan la soco karin ama aan wanaag ahayna gadaal ha loo dhigto. Doorashadaani ma ahan doorasho ay dowladda federaalka ahi dana ku leedahay, doorasho dowladaha xubnaha ah dowladda federaalka ay dana ku leeyihiin ama ay awood gaara ku leeyihiin. Ma ahan doorasho cidna ka xaglinaysa cidna u xaglinaysa. Waxaa la yidhaahdaa wada guulaysta magaceeda. Qof walba Soomaaliyeedow wada guulaysta u kaalay, wada guulaysta ku soo biir, wada guulaysta dhinacaaga ka gal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah oo sharfan ayaa noo ballana. Meelaad joogtaanba wasalaamu calaykum.